wiilkii jimcihii daraada igu dambeysay oo ii imaaday ana madiina deganahay usun xoo deganahay suuqa xoolaha marka shaqo soo shaqo tagay oo cunigii qarxii oo la kulmay waxaan ku sugannahay isbitaalka madiina ee magaalada muqdisho isbitaalkan saaka waxaa la soo gaarsiiyay dadkii ku waxyeeloobay qarxii subaxnimadii hore ee saaka ka dhacay degmada hoodan gaar ahaan laamiga xiriiriya isgooyska tarabuunka iyo sidoo kale madaxtooyadii hore cabdiqaasin dadka halkan la keenay waxay isugu jiraan dad qaba dhaawacyo culus iyo kuwo qaba dhaawacyo fudud maamulka isbitaalka madiina oo nala hadla waxay noo sheegeen in isbitaalka saaka la soo gaarsiiyey 9 qof oo dhaawaca iyo 4 qof oo dhimasho ah sidoo kale maamulka isbitaalka madiina ayaa waxa uu noo sheegay in saaka ilaa iyo hadda la aqoonsan laayahay 2 ka mid a dadkii meydadkooda la geeyay isbitaalkaasi waxay nala hadlay hooyo soomaaliyeed oo wiilkeeda uu kusoo dhaawacmay qaraxii ka dhacay degmada hoodan waxay noo sheegtay in wiilkeeda halkan lagu dabiibayo isla markaana qaraxaasi uu la kulmay isagoo waddada marayay wiilkeega jimcihii daraada igu dambeysay oo ii imaaday ana madiina deganahay usun xoo deganahay suuqa xoolaha marka shaqo soo shaqo tagay oo cunigii qaraxii oo la kulmay marka usoo shaqadii u socda amar ilaahay maqaadirta iska imaaday qaraxiya la kulmeen wiil oo isla socdeena saaxiibkiisa oo ku dhintay oo ku geeriyoodi wiilkeegna alla subxaana qaadirkaa soo badbaaday alxamdulil rabbil caalamiin intii dhimintay sawir ma alaa naga siiyo wiilkeegna hadda dhaawac waaye isbitaalka madiina oo ku jiraa oo maanta gurmud iyo gargaar alla subxaana qaadirka ahaay oo nolosoo gurmud oo nolosoo gargaaray walaalahayna soomaaliyeed oo isbitaalka madiina maasha allah aad iyo aada ugu farxay cunugeega isbitaalka la keenay oo maanta saalada jiifo oo la daaweeyo firiirkii dhan laga saaray oo maanta dhiig lagu shubay oo maanta aad iyo aad kaalin ay naga qaateen oo ku farxay aad iyo aad anoo iska dayro iska masaakiin hataa lacagta ma awoodo maanta cunugeega oon ku daaweysto mise maanta naftiisa ku maareeta ma haysan qof iska xumaalataanana agaasimaha isbitaalka madiina ayaa sidoo kale nala hadlay wuxuuna ka warbixiyey tirada dadka la soo gaarsiiyey isbitaalka inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun waxaa waaye aada baa ugu xumahay intay dhimatay allah u naxariisto inta dhaawacana ilaahay ha u boogdhaye saaka abaara 7 barka waxaa lanoo keenay 9 dhaawaca 9 waxay ka koobnaya 1 qof oo bukaan socod oo xaaladiisa iska fiicnaa xaafadda u dirnay iyo 8 qofood oo xoogaa xaaladooda aanan liidanin laakiin waxaa waaye waxaan ku filinaya waayo meydadkana tiradooda waxaa waaye waa 4 marka insha allah waxaa waaye waa sida u dhaqsiya badanaa inaan u dadaalaynaa hana loo soo duceeyo dhaawacyadu waxay iskugu jiraan adiga 2 qofood oo madaxa ka gaareen laakiin wax lafta iyo gaarsiisa maahan wax dhan waxa waa loo yaqaanaa superficial laakiin xagtintii waxaasa tirada ka bateen dumarka waxaa weeye tiradooda 3 5 waa rag waxa liita oo xaaladooda xoogaa emergency lagu tilmaami karana waa 2 bis nasteex cabdulqaadir xasan raadiyo haye tv ga dalsan magaalada muqdisho si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada qr-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta